kamar waa lacay meesh wax buu ku yaale borsada qaado iska qax iska wada qofkan qofkan waa inaxriista aa umlana ah waa iska qaxa maxaa samaynaya toosa u baxaan fanti mobaylka i xir waa iska baxaa laakiin sigsigs video maga goynay mise u baxaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan ahay maanta video samuduucis hoos ku aragteen waay haa samuduuc hoos aragteen waay boqoradda isteelka marka hore iyadoo walaashiida ahayd oo walaal isladhan camal ka dhigan jiray reer tiktok ah usoo noqday inaa u maseero yaa yaab waaye laakiin qof walaal laga dhiginay see loogu maseeri karaa idinka waa la yaabantihiin ama inaa la yaabtaan aa laga yaabaa laakiin markii cadeeq aa idin tuso markaasaa dhehesayn kamaalaya inaa masiirid xaqaa u leedahay ahay saa ognahay tiktok waxa waaye meel shacabka soomaali dhammaantoo ay kuwada jiraan waay waxaa la isku dhaafi bas dad tiktoker ee oo video soo dhigo iyo dad macnaha daawada isku dhaafi mooye laakiin soomaalida dhan tiktok waa ku jiraan marka boqoradda istaalka waxay soo gelisay video video ay soo gelisay marka waxaa as ahaayey qof wiil ay la jilaysay macnaha ma la jilaynine waa isku kaykanti haddaa idin sheeg maku fahmaysiine videos ila arka marka hore ahay video kaas waay sidoo kale heeskan la maqsheen laga yaabaa heesta anaa dulsaari sababto dulsaari wax kale ma aha heesta saaran hees hindi ahayd cobrat inay tahay aan ugu shakiy macnaha ma ogi laakiin waa ugu shakiy ahay ilaa intan caadi leh waaye waxaa la isdhihi karaa wiilkan walaalkeed waaye waxaa la isdhihi karaa wiilkan adeerkeed waaye waxaa isdhihi karaa wiilkan adoogeed waaye waxaa la isdhihi karaa wiilkan dumaashigeed waaye laakiin dumaysh saas mab la yeeli karba macnaha saas camal kulley wax maseer igeli ama u soob noqda inaa u maseer oo ayusuusaa marka anoo oo soo kacay saaka tiktoka gali wax la igusoo meeshan gareynaya aan fiirinay commenti aa arkay videon dhexdiisa la igusoo meeshan gareey wax kalena ma ahayn waxaas ahay kamaal kaalay wax ila arag waa kanaa qoraaga anigii marka video waa ku dhuftay waan arkay caadilan ahaayo weli haddana qofkaas saas soo qori waxaa loo sii galay reply waxaa la sii dhahay walaalkay xasan cabdi xasan ma aho aa ladhahay okay walaal amka walaalkiisa waa miya walaalkii saasaa umaleynaa kadib iyadana waa sijaayad waxay dhahday walaalkaa miya hayey kamaal iska ilaali dheh anaa bay dhahaa macnaha adis walaalkaa yahay kamaal u sheeg ha iska ilaaliyo wiilkan see iskaga ilaalinaa waa yaabiye horta commentiga markaan arkay caadi layska ahay haddana commenti kalaan arkay waxaas ahay aryaa ceeb kamaal ayaa kuu sheegaa gabadhaa la heestaa macnaha boqoradda istaalka waxaa laleeyahay waryaa waxaan aa ku socotid ceeb waaye kamaal ayaan kuu sheegine waxaan oo kale naga dhaaf commentiga oo kale markaan arko inaa ismiidaami maratiin idinka qof walaal aan ka dhiganayo walaashay eh haddii saas laigu soo leeleemiyo laakiin soomaalidan waxa waaye boqolaal mar ay wax igu soo leemiyeen meeqa mar wax igu soo leemiyeen ilaa hadda waxaan ka haaya ma laha haddii wax laigu soo leemin lahaa oo macnaha madax la igelin lahaa oo rumoobi lahaa beelay ahaan leed ariyaa dhaha meeqa qof aa igu soo leemiseen meeqa qof aa madax igeliseen hal qof migu arkuusin oo ijoo aan ku noqday soomaalidan waxa waaye waxa wada afka leyka dhahaan niyadda ma jirto insha allah xitaa miska raacisiino kolley labadaas markaan sii arkay caadi lan ahaay haddana mid kalaan sii arkay oo eh kamaal abdul macnaha anaa laigu soo meeshan garay saanaa duma la yeelooyaa markaasaa xoogaa macnaha inta qabooba ii soo gelay intana kulaala kusoo kacay hoob iyo kulaala isku darsan maxaa soo baxaya marka wax gaduud ah oo saan waxaa soo baxaya mala sheegaa maga macnaha dumba saasaa la yeelooya astaagan yahay macnaha dumaashideena xariifkana saas u galooyo kulley commentigaas asigana xoogaa baa la yaabay macnaha labadii hore saa ula yaabi kanaa ka darnaay sidoo kale commenti kalaan arkay commentigii kalaan arkay waxaas ayadana dumaashi haddaa team enjoy nahay nagama xishoon hal qof ma kulaanooyaa anan ma kulaanooyo iyo saddexda qof commenti ay usoo meeshan gareen ma kulaanooyin macnaha ma gubanooyin waxaan lahay haddaan team enjoy nahay annaga nagama xishoonay macnaha maba naga xishooninbu maxay samaysa waaye gabadh waa yaabiye ariyaa waxaa laga yaabaa ninkan walaalkeedna siyahay waxaa laga yaabaa in si hadaayi hore a u sheegi abtigeed as yahay waanu egyahay xoogaa aan lahay maa niidku isuna masurnaas ugu egyahay
هاو اوكي هاغا هادي الفيري هاغا واش اوكي معنا واش كتبها كومنتي كلا ان ارك هذا وحواي كمال حلقه قريه فيديو معنا بغرد استايك واحد ما يجي وحدي بغرد استايك واحد ما يجي دحدي محل يجي خرنا مس فيديو ان لي جفوي واي انا تقعد سني كران فيديو كمال كم سيراس نكون كراي على قريه عمل dadku ay nuxay ma sneaker maxal iga qarna laakin boqol habaab la yuso mission gareeb ayub laakin soomaali wixii sheegta wax la ka jiraa lahay talo sheekadan kama hal qari maadaam la dhahay wax la maska maxaa hadii wax iska jiri xitaa ani maxaa iga hada leeb aan dhahay boqol isteeg walaashay waa waxa iga lama laha commenti kale ugu dambeeya fiirneena commenti kale in arki waxas ahay in war kamaalo مخل مجرى شو با كل شيء اي مع السلامه ابو حيان شو ور كمالو مخل مجرى شو با كل شيء هيك ما حسي عينو ياكلها مقيس عبد الرزاق عبد الناصر شو با كل شيء اي خرجوا انت يلا انا ما شوف ليش بعايو واوغي وقفت موسى انا كان سدوكل وقفت مويا سدوكل كمال مخل مجرى الهويا ورنيو غبدن سومالدا ساس ايو سو ليميين ما حد معسيين ور غبدن ولا شي باي غبدن حد انجو كو اهان لهاي اني وا بقرسن لهاي بشي دين حتى باخرني وخما شي ويا ما كل غبدن ولا شي باي لكن غبدن ولا شي باي الهويا هوس ما حوديويا كانت انا فيرنا ما ندو غبدن ولا شي باي اهي كله قبضن ولا شيء داش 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 داش. سيدو كله قف كان أحمد فون فان وحصل هاي كمالو أبتي نجو كله كحي. معناها كمال واللعي مش واحد مكويله بورصة خاض إسكا قح إسكا وده قف كان. قف كان وين حريستا عملنا وإسكا قح محاسمينا هنا. توصل بحام فانتي موبايل كيحر وإسكا بحا. لكن سكسك فيديو مجوجويني سو بحا. فيديو مقال قوينا وبحا وانكم ما سنتين مدام مخاك انا مستم مخاك المخاك حقا انت انكم راح نتقينا بش ابر واقع عفاد ان شاء الله باي باي. أنا كوئي رهشة نفتكوه